حكومة سومالان يا مانتا شاكتين اي حالك قاعدين خلاف مع الميهو دنبيي ودحييي كان احسطادا وحكالة سودك تدك دبربراء يوسيدو كلا وكيلة مراكيب تاك خلاف كان ايا عدا شاكت دي مركيا وكيلة مراكيب تكريين تعرف هذه كونتين رضا وحانو خلاف كان يشوشي قبيهان با اسكو السعود كي الشاقدي كسعوتي قدها تدك دمقالة دبربراء خلاف كلا يا مانتا سير رسمي اللوغو شو دمييي حفيز كبرا سابقا قبل كالساحل وغورانتي وحايشوغو هالكا سيكا هاللي أحمد عيسي عبدي ويشوغو كوها اللي أفكا وكيلة مراكيبتا يسيدو كلا مصافة علي عمر ويشوغو كمي دها قد دا نحن حالين يسير لبضا سيدنا مانتا أرنتان أما اللعاقتان أما وحان لغاهد ليو وا أرن شراء اللي لهذا Terminal Handling Charge Discharge اللي لهذا een luqadda marka laga yimaado waa shaqada had iyo goraale service ka ay dekedu qabato ee lagu dajiyo badeecada waa halka imika cargo ga marka la keeno laga qaado safadoorinka $3.5 ka laga qaado ayay u dhigantahay iyadana tani maanta insha Allah hadii la hayraahdo wax badan baa laga bartay oo maanta isaga soo dhawaanayaan ganacsatadii dawladdi maxaan ilaahay laymankii wixii oo dhan insha Allah dilay helado waxaanan balan qaadayna wixii dambe ee ino imanaya in ka hor hadii ilaahay yiraahdo ay munaaqashad ku dhici doonaan oo aanay u dhici doonin sida maanta ay u dhacday in ama jor loo sii in ala eelaamiyo oo loo sii qoro illa wixii la cashar kaan maanta halkan ka baranay luguma noqon doono runtiina dawlad de lagama hor yimaadee waa la barbar socdaa uun ama waa la daba socdaa arinta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin wixii aanu ku niri oo dhan waxaanu xaq u leeynaa waxaanu ugu lahaynba oo naga aqbaleen waa uga mahadcelinaya marka labaad dawladdana waxaan uga mahadcelinaya wada shaqeyntii iyagu aan hawshoodii marnaba gabin oo dawladnimo ay wadeen gudoomiyaha gobolka iyo maamulaha kastanka iyo runtii taliyaha qaybta booliska oo hadda maqan oo isaguna nin runtii active ah si wanaagsan bay hawsha iyaguna igala shaqeeyeen iyagana wala shaqeeyeen hawsha la isugu soo dhawaaday doonin arintaas way iga mahadcelin arinka labaad ganacsatada waxaan leeyahay san hadalkayga ku daray maanta iyo bariba dawladda ninka la shaqeeyo ma ka badsada ugu dambeyntiina waxay soo halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka saaxil engineer Ahmed Cismaan Xasan oo isagu sheegay inay shaqadu sideedii u socon doonto aan ugu faraxsanahay kulankan hadda alxamdulillaah Soomaaliland waxay intaa ku soo gaadhay inay marxalad kasta oo dhex timaada si wada tashi oo fiican horeeda ku dhameysato ganacsatada aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa arrintii labada maalmood taagnayd mar hadday ogolaadeen dawladoodii cabasho inay cawdaan xaq bay u leeyihiin cabashadiinana waan soo dhaweynaynaa halkay khusaysay bay maxaan ku raaday u gudbi idinkuna go-aankii sidaad ku qaadateen baanu aad idinka mahadcelinaynaa waxaa kaloo runtii u mahadcelinayaa nimankii kale maxaan ku dhahay odayada ahaa ee ka hawlgalay oo Mustafa kow ka ahaa oo mar walba jeclaa inuu ganacsatadana ku qanciyo in qarankooga wax dhibaato u imanin iyaguna ugu dambaystii ay noqdeen kuwii ku qancay inta cabashada jirtana wasaaradii ay khusaysay wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda inay la tagaan maxamed cali dhuux telefishinka caalamiga badda 24 tv magaalada berbera